munaasabad lagu maamuusay isdhaxgalka dhalinyarada isboortiska ee degmada Ceelaf Weyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay maanta aqalka martida ee degmadaasi waxaana munaasabadaas ka soo qayb galay maamulka heer qaran iyo heer degmo ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelaf Weyn isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Ceelaf Weyn xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland gudoomiyaha ururka Now ee heer qaran iyo siyaasi Maxamed Raago oo xafladaas soo qaban qaabiyay waxayna yiraahdeen siyaasi Maxamed Raago isaguna xafladatan iyo qada sharaftan noo soo abaabulay jinaad baan ugu mahad celinaynaa waa aragtaan Ceelaf Weyn dhalinyaradeedii iyo cududeedu waa kuwan isku duuban mar haddii dhalinyaradu isku duuban tahay iyaga ayaa kuwa shirka loo adeegtay maanta dhalinyaradii wanaagii iyo isdhexgalkii iyo nabadgelyada ka shaqeynay waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inaan dhibaato ka dhici doonin degmada Ceelaf Weyn insha Allah taala waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanada heer qaran wasiirka wasaaradda kalluumaysiga agaasimayaashii hore xildhibaanada sida la sheegay siyaasiga caanka ah ee u heelan nabadgelyada degmada Ceelaf Weyn Maxamed Raage oo hawshan qayb ka ah runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa isu keeniddan dhalinyarada ciyaartooydaahii waxaan leeyahay alxamdulillahi rabbil caalamiin dhalinyaradii isboortiga oo maanta aan reer ahayn ee wada jooga oo gacmaha is haysta oo u diyaara inay mustaqbalkii intii seegtay ku kabaan oo ka fikiraan inta dambe waxay ku noolaan lahaayeen waa alxamdulillahi rabbil caalamiin waxa halkan maanta isugu yimid dhalinyaradii isboortiska degmada Ceelaf Weyn oo ka kooban 6 kooxood oo uu shalay ma hado raatay halkan wasiirka dhalinyarada ciyaaruhu ku gudoonsiyay agabkii isboortiska koob baan nooga socda degmada garoonka degmada maantana halkan waxa loogu sameeyay qada sharaf ay ka soo qayb galeen dhalinyaradii iyo madaxdiiba magaca koobkan oo dhaho koobka isdhexgalka dhalinyarada iyo kor u qaadista nabadda ba halkan qada sharaf loogu sameeyay xukuumadda Soomaaliland waxaan ku codsanaynaa inay wax nagala qabato garoonka iyagu uu dayacan yahay oo waa garoon dadiiba oo dhagaxa roobku markuu doo daadka ayaa soo saaray dudubkii wuxuu keenay quruurux meel lagu ciyaari karo maaha waxaan jeclaan lahaa waliba in lala soo arko lala soo eego farxad weyn bay tahay kulankan qaaliga ah ee loo qabtay dhalinyarada 6 kooxood ah ee degmada Ceelaf Weyn oo isu dhameystiran bahdi sportiga oo metelaya degmadoodii oo u diyaar soo dhaweynta madaxweynahooda qaranka oo muujinaya shucuurtooda wanaagsan ee ku aadan degaankooda ruuxantii dhibaatooyinka badan ay soo wajaheen aad iyo aad baan u hambalyeynaa waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah taala in madaxweynaha nagu soo aadan aanu idinku taageerno codkayaga in dhalinyarada la dhiirigeliyo loona dhiso garoonkii kubadda cagta waa maalin qaaliya dhalinyaradii Ceelaf Weyn oo qolo kala lahayn oo qabiil kala lahayn oo isku duuban oo maanta halkooda taagan una diyaarayna madaxweynahooda qaranka soo wada dhaweeyaan oo halka isugu yimi oo qolo iska tuuray oo qabyaalad iska tuuray oo aqligu shaqeynayo oo yiri qori qaadan mayna aqligaana shaqeynayo aqligayga qalin baan ku qaadanaynaa ciyaartooyga degmada Ceelaf Weyn aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa casmaada wanaagsan ee inoo fidiyay Maxamed Raage oo ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn xusbiga kulmiye wadalla waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland ciyaartooydii degmada Ceelaf Weyn oo 6 kooxooda waxaanu soo dhaweynaynaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo waqtigiisa ina siiyay milacda inala taagan xildhibaanada aad bay u mahadsan yihiin waqtigooda inoo soo quuray ee inoo wada yimid ee golaha wakiilada ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay jawigan 4 bilood ka hor jawi ka duwan baynu aragnay waxaan xasuustaa iyadoo caruurtii ay kala maqan yihiin oo qaybaba meel ku ciyaarayso mar hadda ay isu timaadeen waxa ku dadaalaysaa sayda aydan u kala tagin gabagabadiina waxa xafladaas ka hadlay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha oo bogaadiyay xafladaas runtii waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya marka hore waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Raage oo soo qaban qaabiyay hawshan soo qaban qaabiyay inta haddaan ka tago waa xaflad mudan in la maamuuso dareen leh aad iyo aad u qaaliya gidaarka ay jabiyeen isdhexgalka ay sameeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaanu jecelahay waxalaale wixii aad tabaysaan wixii laga gaari karo inaanu meel isaga wada taagnaano wixii dawladdu qaban karto iyo wixii aanu hay'ada ka keeni karnoba inaanu meel uga soo wada jeedno madaxweynahana aynu maxaan ku raahdaayay weydiisano wixii aynu u baahannahay ee ciyaartooygaas u baahan yihiin iyo guud ahaan degmadu waxay u baahan tahay ballan qaadaynaa sidii aad codsateen inaanu idin geyno gobollada kale si aad u aragtaan
dhalinyaradu siday u shaqeeyaan iyo siday u wada socdaan saasaynu madaxweynahana insha allahu tacaala berito ku soo dhaweyn doonaa inagoo wada jirna oo maxaan ku raahdaa yuhuun sida gobolada kaleba iyagoo wada jira ay u soo dhaweeyeen taasaynu inaguna aynu u baahannahay nabadda Ceelaf Weyn kaalintiina ka qaadataan inaan idinku cidna dhag shala qusiin dhalinyaro inaad noqotaan isku duuban tiimamka ciyaaraha inaad noqotaan ciyaartu waataynu ku suulinaynaa insha allah qabyaaladdan iyo qabiilka iyo dib u dhaca waxaanuna idinka rajaynaynaa inay idinka soo baxaan dhalinyaro midaysan oo waxbarata oo wada ciyaarta oo isjecel. Axmed Mursal Askari, Star TV, Ceelaf Weyn.